sidoo kale shacabiga iyo taageerayaasha soo barnaamijhi doona berito iyo caawaba ee maxaan ku dhahdaa xafiisyadooda caawa ku eekaan doona waxaan u sheegnaa caawa inaan xafiisyada la dhaafin inaan la warwareegin oo aan socodka la ogoleyn caawa inaan shuruucda doorashada iyo waxa komishanka doorashooyinka ay soo saareenba aanay ogoleyn in baabuur lagu wareego magaalada aad loo dhex socdo waxaanu kaa codsanaynaa dhalinyar haddaad tahay haddaad haween tahay haddaad waayeel tahay inaad beritoore ku soo jeeni qaarato calanka xisbiga isbedeldoonka ee wadani waxa aanu dhammaan u sheegaynaa dadka reer Soomaaliland taageerayaasha reer wadani ee xisbiga wadani inay isugu soo baxaan fagaarayaasha loogu talagalay iyagoo oo caatifadooda iyo dabaaldegooda muujinaya iclaankaygu wuxuu ku saabsan yahay in beritoole ay bisha tahay 7-20 uu u leeyahay maalintii soo bixista ay tahay ee xisbiga wadani uu ku dabaaldegayay dhammaanba dalka khayriyadihiisa iyo goobihiisa kala duwan waxa aanu dhammaan u sheegaynaa dadka reer Soomaaliland taageerayaasha reer wadani ee xisbiga wadani inay isugu soo baxaan fagaarayaasha loogu talagalay iyagoo oo caatifadooda iyo dabaaldegooda muujinaya iyaga oo taageeradooda muujinaya iyaga oo taageeradooda u muujinaya maha keliya u muujinaya xisbiga wadani iyo murashaxiinta cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo maxamed cali u muujinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u muujinaya waxa aanu doonaynaa inaan dhawaaq dhalid ku gaarsiino in aynu ilaalino nidaamka inaynu ilaalino nabadgelyada inaynu ixtiraamno dadka inaynu noqono dad si akhlaaq leh oo edeb leh u dabaaldegaya shucuurtana tusaya dadka inaynu nahay dad isbeddel doona oo wax bedelaya aynaan ahayn dad wax qasaya sida looga bartay dadka kale dadyoga qaarkood looga bartay inaynu inagu nahay dad wax saxaya oo doonaya nidaam wanaagsan nidaam khaldame inaynu saxno sidaan ku saxayna waxay ka muuqan doonaa dabaaldegeena iyo activitygeena iyo shaxshaxdeena ayay ka muuqan doontaa aniga oo kusoo dhaweyn doonaa in madaxda kale halkan taagan waa inoo beritoole caawa ay inoo bilaabin doontaa 8-10 habeenin 2 saacadood oo keliya ayaa la ogol yahay waa inaynu anshaxa ilaalino beritoolena insha allah 6 subaxnimo ilaa 6 galabnimo ayaa insha allah ay inoo qoran tahay inaynu dabaal degno oo aynu xaq u leenahay waa inoo beritoole inagu oo guusha usii dabaal degi doonaa beritoole waxay la mid tahay maalintii la codeynayo oo kale waa inaan muujinaa isku duubni inagoo oo isku duuban oo wada dabaal degayna dibaddana usoo wada baxna inagoo astaantii xisbiga sidana bismillaahi raxmaani raxiim halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Soomaaliland oo dhan meel kasta ay joogaan waxaan u rajaynayaa khayr badan waxaan leeyahay beritoole oo bisha ku beegan tahay 7-20 bishii 10-aad 2024 waa maalintii komishanka doorashooyinka qaranku ay u asteeyeen xisbiga wadani waxa aan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani inay cududdooda muujiyaan oo ay iskugu yimaadaan fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Hargeysa ay muujiyaan dhammaan astaamihii kala duwanaa xisbigu lahaa waxaan doonayaa inaan xasuusiyo taageerayaasha dhammaan in ay awooddooda iyo xooggooda u soo baxaan si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan xisbiga wadani iyo musharaxa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland ee ku nool gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada kaleba inay si walaaltinimo leh nabadgelyo ku jirto ilbaxnimo ku jirto layskugu yimaado loo dabaal dego laysku booriya wixii wanaagsan sidaana insha allah beritoole aynu isugu soo baxno fariintan aanu halkan kaga hadlaynaa waxay ku socotaa taageerayaasha xisbiga wadani meel kastay joogaan gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex waxaan ugu baaqaynaa in si qurux badan oo nabadgelyo leh ay ku muujiyaan isu soo bax maalinta beritoole insha allah beerta xorriyadda iyo xafiisyada iyo fagaarayaasha kale loogu talagalay insha allah waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga wadani in si ballaadhan ay isugu soo baxaan insha allah iyagoo astaantooda sita iyagoo muujinaya nidaam fiican oo nabadgelyo leh oo la shaqeynaya ciidamada ammaanka waxaan kaloon ugu baaqayaa in insha allah
xiliyada leena cayimay aynu ku ekaano insha Allah si qurux badan aynu u soo baxno waa maalin weyn runtii waa maalin dhamaan taageerayaasha xisbiga wadan iyo umada reer Soomaaliland ba muhiim u ah marka waxaan rajaynayaa insha Allah in guul ku dhamaato in isbeddelka iyo doorashada loo diyaar garoobo isu soo baxuna noqdo mid qurux badan fariintu waa aan ka la idin sheegay wax kale oo ku dalaya sida uma sii badna laakiin waxaan leenahay uun waa edaab ha lagu soo baxo nabadgelyada ha la ilaaliyo aynu akhlaaq muujino sida la sheegayo diyaar garow weyn baa socda dadka ku hawlan maaragtay in xafladdaasi ay si fiican ugu dhacdo maanta meel walba ka shaqeynaya gobolada oo dhan waanu mahadnaqaynaa waxa kale oo mahadnaqaynaa anaga oo ku hadlaya maaragtay magaca musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha xisbiga wadani sidii fiicnayd intii ay wafdigu marayeen gobolada iyo degmooyin kala duwan ee dalka loogu soo dhaweynayay ee loogu muujinayay maaragtay taageerada cajiibka ah ee aan hore loo arag oo ahayd runtii moor aynaan weligeen hore u arag marka qof dowladda ka tirsan meel uu marayo qof xisbiga ka tirsan markuu meel marayo dadka u soo baxaya way kala duwan yihiin dad aan cid soo dirin oo waxaanu arkaynay niyadooda iyo dadaalkoodu uu cajiib ahaa dadka waa loo mahadnaqayaa waxaa kaloon halkan idin leeyahay waxaan maqli jiray nambarkaaga xajiso war kaararkiinnu waa hantidiinnii waxa weeye magaciinnii waa mustaqbalkii waddankeenna kaararkaasi dad baan leeyahay lacagay la wareegayaan haddii laydi yimaado dheg ha u dhigina shaqsiyadaada lama iibsan karo waxbaynu doonaynaa maanta isbeddel baynu doonaynaa isbeddelkaa waxaa ku jira nabadgelyadeenna muxuu ahaa ictiraafkeenna arsaaqadeenna dadnimadeenna maanta waxa weeye wuxuu yihi inaan dhalanno iyo inaan dhimanno maanta waxba nooga dhaxayne isbeddelka maanta haddaynu ku guulaysano soomaaliland mustaqbalkeedu waa cad yahay haddii laakiin ay naga sibirirxato wallaahi waanu baqayaa baraarkeenni waanu baqayaa wuxuu yihi cabdi malow baqayar heer magaalaba ayna barto baraarkeenni waanu baqayaa ilaahay idankii waynu helaynaa waxaa idinku gubaabinayaa nambarkiina xajista berina si fiican oo aad yani waynu aragnaa maaragtay waanu aragnay banaanbaxyadii baynu aragnay laakiin beri hargeysa iyo gobollada kale waa in layidha aabbaa yaabay baa loo odhan jiray kulmiyaa yaabay waa inaynu berin maqalla fariintan guddidu bartan ay ka direyso hormoodka ay ka yihiin guddoomiyaha ololaha guud ee xisbiga iyo xogayaha guud waxay muwaadin daaranta xuquuq dastuuriyood leedahay ood ugu hiilinayso dimuquraadiyadda iyo dalnimada Soomaaliland ugu diyaar garoobayso doorashada musharaxaaga musharax ku-xigeenka iyo xisbigaaga xaqna waxaa lagugu leeyahay inaad anshaxa nabadgelyada edabta iyo dhowrsanaanta xeerasha komishanka doorashooyinka adigoo taageeraa aad ilaaliso waxaanu kaa codsanaynaa dhallinyar haddaad tahay haddaad haween tahay haddaad waayeel tahay inaad beritoore ku soo jeeni qaarato calanka xisbiga isbedeldoonka ee wadani adigoo hiil u muujinaya musharaxaaga iyo musharax ku-xigeenka iyo xisbigaaga wadani muwaadin beritoole waxaad jaan goynaysaa muuqaalkaad ku imanaysaa doorashada dalku noocay noqonayso hiilka beritoole sidaa guddoomiyuhu guudu sheegay waa hiilkii codaynta marka fariintu waa taa inagoo isku duuban baynu imanaynaa goobaha laga dabaaldegayo lixda gobolba inagoo isku duuban baynu ka soo baxaynaa waan iswacyigelinaynaa nabadgelyada ciidan baynu ka noqonaynaa wadajirka ciidan baynu ka noqonaynaa dowladnimadeenna ilaashadeeda ciidan baynu ka noqonaynaa waxaan runtii marka hore aad iyo aada u salaamayaa dhammaan shacbiga reer Soomaaliland oo aan leeyahay galab wanaagsan berito haddii ilaahay idhaahdo waxaa ku beegan maalintii koowaad ee ololaha ee xisbiga wadani waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Soomaaliland dhammaantood inay berito muujiyaan cududooda iyo xooggooda ay diyaarka ugu yihiin inay xisbigoodana saaxadda mar labaad ku soo celiyaan musharaxooda iyo madaxweynahoodana ay doortaan haddii ilaahay idhaahdo shacbiga reer Soomaaliland ee taageersan xisbiga wadani ee isbeddeldoonka ah waxaa kaloo fariinta labaad aan u diranay tahay inay muujiyaan dhaqan wanaag nabadgelyada ilaaliyaan ciidanka booliiska la shaqeeyaan
بيسيان إلاليان نبت جليدة يجوا النقدان كون نبت جليدة إلالينا يا سدوا كل الشعب جا يو تاجرياشا سو برنامج حدونا بريطانيا عاوبة محان كور هذا حفيسيدو دعاو كو كان دونا وحنوشينا عاو إن حفيسيدا لدافين إن لوروريجينو عن سعد كلا وقلين عاو إن شروع الدورشة ذي وحكمش كدورشوي كيسوس عرنبا أنا وقلين إن بابور لجو ريجو مقالة أذ لورد حسعدو قابها عيمن حفيسيدا الله يسقوه من أيو إن لدافين هدي لهاي راهدو وقت كان الله إلاليو سيدي دا إلا طبان كهبينيمو هدي أين شروع دا إلالي موينو وحويان وحيالان ساعواقب إن نوينو مالن كميدا مالمهي ني أرالها سياني تاسو دعين وإن شروع دا إلالينا تسالة في عنا ونقونا شعب غير سومالان ما دامو إنا وإنو نهي حسبقا ماانتا ومدر شير سومالان ورمي كتشسوغيسو inu wadankan isbeddel ka keeno inu horumar keeno inu wadankan ku hago shuruucda iyo qawaaniinta waxaan leenay taageerayaasheena taas sawirkeeda bari baa la naga rabaa caawa la naga rabaa shuruucda inaan ilaalino booliska la shaqeyno nabadgelyada ilaalino masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxa ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة ورركة عيارها إيو أونلاين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقوري جاجا حفيز كاجا إيو قوب تعد الشقو فضلا نجلسو حريد نمبر كجابن 121